madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo wuxuuna ka warbixiyey kulankii uu ka qayb galay ee shirkii iskaashiga dowlad goboleedyada kaasi oo dhowaan ku soo gabagabobay magaalada Kismaayo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib markii uu magaalada Kismaayo kaga qayb shirkii iskaashiga dowlad goboleedyada oo ay warmurtiyad ka soo saareen madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha markuu soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxa halkaasi ku soo dhaweeyay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyo madaxda maamul goboleedka ayaa kadib waxa uu shir jaraa'id ku qabtay eelboorka magaalada Baydhabo isagoona ka warbixiyey shirkii uu kaga qayb galay magaalada Kismaayo ay dowlad goboleed dad isugu yimaadeen iskaashiga dowlad goboleedyada iyo ka baarlamaanka inay la kashiray Kismaayo shirka soo ay ku qayb galnayna shirka isugu ay lan walba dareeshay la kooy maamulada lamba walu si dhibo u yahay kulli aragii si lan shal daranaado maduna nus warangni way lu kubadii waayay kumnikeegi si shalay aragay anuu hasaarna oo nagu eedan ku taxdiraana dowladnimada iyo Soomaalinimada iyo walwalba iyo midnimada anuu eedan ku taxdiraana aan kumnikeega salaha saari aan dawladda federaalka wali waa dawladdi oo dalka dhan waayay midnimada haayta way ku sugaanayeen intii uu nee shabaab iyo xoog la dagaalanta ciidamada sheenta jidite furta aan hadii aadna weel waaytana ciidamada uu nee haysan ee shacabka gacansiida lamadiba ku wayne arimo la ku hadalay aan ku weynayeeda haayti iniyeenay wali uu nee ciidankii uu abaabuladoonayaa nee kula shaqeeyana ciidan kaleena in sheenana saas dartii markii in la shiriyay qasab nagati wali kale ee daran sheenin galay dawladda federaalka in federalism-kii dhaban ku hayna marka reer Koonfur Galbeed wali afdheer iyo anka sheegay federalism-ka wali shee Koonfur Galbeed siyaasiyiinta dhaladan continuity way diyaayeen iyo ku aragayaan maslaxada dalka iyo maslaxada tiiriyoba marka federalism-kii laha ka heli Nairobi lama kun iyo onay afarti laha ku ka heli walina muuqatay dad badan iyo dabandaabyo ku wadan marka federalism ka reer Koonfur Galbeed wali balaha federalism ka difaacada muddo dheer weydiyaasay. Dhinac kale bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo aan mikrofoon kala dhex qaaday ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirkii lagu soo gabagabeeyay magaalada Kismaayo ee warmurtiyadka ay ka soo saareen madaxda maamul goboleedyada. Wallahi wadan kor tabdillaahi ee qolada maamulka maayo ka faylaan iyo hoggaansamaan qoladan kala iyo ku sareeyay tabdillaahi dawladda sare ah iyo ka faylata marka yoonani haadan abdullahi istidi hooseeda ee dawladda ayaa muhiim ah laakiin iyo abdullahi miyadna iyo maawadan mahayna mar saadartii ee way lahaad shirka Kismaayo aragtida ay weeyta marka hore ee shir muhiim ah ay ee dawladda dhaxa in culays la saaro oo waajibaad iyo gudato walmeel ka jira ay oo madaxweyne goboleeyasho gubeen dhinigaas markii ku fiireeyay shirka failay laakiin shirka dhinuhu kale leey oo iyada hun waliba madilan fiiri Koonfur Galbeed ee maadaama dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada masla shaqeeyeen leeri election ka baydhow ku dareerona ee hormuud yahay hadafka dawladda dhexe taas macnaheedu ma aha ujeedo ee dawladda Koonfur Galbeed Britax in isticmaalahay to fadaas in election ka aragday ka baajida erta uni dawladdu misli shaqeeyno election majar markii yada dibsheelata yada waana ku digaana bulshada way sheegane in election ku waqti kishii la qodo doona diilaya lam idis mali shaqeeyo wari an iday macnaha mali shaqeeyo masa awkay mali shaqeeyo saari anin kaas nin oo dhibaato si sheen ilay maha markun walaa iyo macnaha dhowr mar iyo fadheedan ba digaayeen shirir toorn wali ku fuliy mala shacab ahaan aan fool xumi ila taas miyey la faylana shacab ahaan haddii aan araga miyey la fayl arantiyeeda may baaniyeeda diblunku fiirsado faday arantaas oo lan kulanagana dawladda kalsoonida dawladda yana may lambaahanya haddii yana dhinige fikradeena ku dhiibida may baa ilaan weeli waalidii laray wala maamul goboleed iyo hoos ku hayaa waalidkii ah in yana macnaha dadka in shal tabiina hajiidata
iyo naftirje baaq ahaan saasa fikrada injeedisay dal qodobadii laga soo saaray shirki iskaashiga dawlad goboleedada ee ka socday magaalada Kismaayo ayaa qayb ka ahaa in maamul goboleedadu ay xiriirka u jirayaan si ku meel gaar ah dawladda federaalka Soomaaliya waxaana la ogeyn saameynta ay ka dhalan karto xiriirka sida ku meel gaarka ay dawladda federaalka ugu jireen madaxda maamul goboleedada iyadoo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedada oo xiligoodu si dhamaanaya ayna gali doonaan doorasho محمد عبد الرحمن عبدالله تي في غا سومالي كيبل مقالة دا بيدبو